بسم الله الرحمن الرحيم كلنتو عن وناكسن داوديال كسو دواد برامشكا حوالي داو تطوى دول بحل يدا نوكلاد كداوطان تلفشن كشبيلة عن غوز في اسمان عبدالله اياد نسعتية برامشكا تفاد كان وحا مرتكوة انتسام سودان محمد وكمدا ورقا هيل لليرو ورمو استاقي سيدي ايوبد بادين لهايين شعب كرير هيران مركور انتسام كسو دو تلفشن كشبيلة برامشكا حوالي داو صفة آدي آد أمها تصنطهاي تلفشن كشبلنا آدي آد أمها تسيهاي ما دام عن برنامج كأين ما انتكو إيهين ومالين كلابات عن دبقان وصول نقضي آد بان أسلام انتي لما انتي طبعاً مالين تي كوباد وحي هاي قرشا سداد أودان ما انتنا و إذن كي أو ديقي آد أروني سين شعب كي غارسي ما شاء الله مركا هوري انت آنان gudaha galin baladweyne ee markii aad tagteen iyo waxyaabaha aad la kulanteen ee waxaan ku weydiinayaa bal ururkan sidoo ku yimid dhalinyaro runtii safay ururkan sad u jeedid dad waaweyn kuma jiraan ururkan dad dhalinyaro aasaasay waxayna u aasaaseen inay ka qayb qaataan dhibaatada reer hiiraan haysata macna ma galayso in joodari la iska jiifo macna ma galayso in la haysto nolol fiican markay macna ku yeelanayso nolosha fiican waxa weeyaan waa markaa dareen aad la qaadayso dadka dhibaataysan ee reer hiiraan dad badan waxaa jira dhibaataysan aan reer hiiraan kaleen aysan ahayn laakiin musiibo waxay ahayd aad dadka soomaaliyeed u xanuujisay marka dhalinyaradan hiil dhalinyaro magaca la baxday waxay u istaageen inay caawiyaan walaalaha reer hiiraan hay-ad ma fangarayso dowlad ma fangarayso waa dad ayaga u istaagay inay caawiyaan halkii doorar ay helaan ay akoonka ku shubaan waxayna go-aan ku gaareen lacagaha aan dadka kasoo aruurino ama lacagaha aan helno inaan gaarsiino ayagoona waxba aana kala baxaynin marka hiil dhalinyaro waxa weeyaan waa dhalinyaro u istaagtay inay caawiyaan walaalaha reer hiiraan waa garta marka markii ururkii la aasaasay shaqadii ugu horreysay ama qorshihii ugu horreeyay xagee ka bilowdeen runtii safa aad iyo aad muhiim unta su-aashaas inaad weydiisid shaqadii ugu horreysay waxaan ka bilownay muqdisho maalinkii koowaad horta dhalinyarada markay isku timaaday magacii baa la isku keenay waa la wada qaatay adii marka hore waxay ku bilaabatay dhalinyaro shan dhalinyaro ah markii dambena waxay gaartay 11 dhalinyaro 12 dhalinyaro gaartay marka magacii waa la wada qaatay boorar baan samaysanay marya calaamado loo gooniyaan samaysanay magaalada muqdisho waxaan ka bilownay shaqadii dukaan walbaan tagaynay meelaha magaalada muqdisho ugu caansan tahay eelaboorka muqdisho kalaan tagaynay oo wax ka raadinaynay hoteelada dadka ay ku caawiyeen oo kalaan tagaynay oo shaqada ka bilownay meel maana deenin meel kasta oo aragno inay dhiil kasoo baxaysa ama jid nooga furan tahay baa tagaynay waa garta marka ayadoo dabcana ognahay in magaalada muqdisho ay ka jireen ururo badan islamarkaana u oleynaya sidii ay wax un ugu geysan lahaayeen shacabka ku dhibaataysan hiiraan idinka sidee marka idinku fududaatay runtii dhalinyaro badan way jiraan oo ayagana u istaagay sida annaga u istaagnay inay ka qayb qaataan alxamdulilah dad way jiraan marka aan u tagaynay oo xarumahooda aan ugu tagaynay dhahayay waan bixinay inta aan bixinay ajar allaha naga siiyo kabacdi kumay dayanayn intii ay bixiyaan dibbi haddana noogu bixinayeen oo noogu dhiibayaan lacagaha ama ha ahaato maryo ama ha ahaato lacag ama ha ahaato raashin ama ha ahaato weelal intaasba dibbay noogu dhiibayneen sababtoo ah urur kale u yimid oo ka qaaday annagana dib baan ugu imaano oon ka qaadnay maadaama waxa weeyaan taas ayada ah qofkan gurigiisiibu joogaa biyo kama soo gelin nolol fiican buu ku nool yahay laakiin wuxuu ka daqan ayaa dadkii reer hiiraan dhibaatada ay ku jireen marka waxaan tagaynay goobo badan ee waxaa jiro ee dhalinyarada aysa tegin oo annaga aan tagnay sida eelaboorka oo kaleeto maysa tegay dhalinyarada sababtoo eelaboorka wuxuu rabaa in mawduuc badan loo maro aad bay u dhib badan yahay waa meel waxa weeyaan digis iyo bixis ay tahay marka amnigeedana aad seef u yahay saas oo tahayna alxamdulillah ilaahay waa noo fududay maadaama aanaa dad u istaagay inay caawiyaan walaalahood dad daacada aan ahayn marka dhalinyaradaas meel aysa tegin meeshaasaa ka mid ahayd meelahaas waan tagnay laakiin magaalada ama suuqyada magaalada muqdisho badanaa way tageen waa gartay marka qorshihiinu ahaa kaliya inaad lacag qaadaan mise waxaa jira alaabo kaliya aad qaadaysa runtii safoy horta markii alaab laguu dhiibo ama raashin laguu dhiibo
قفك الصدقة ده هو بحصدي أنا أتكقعد دوا مهم ويجر تضل عجن السيني ما دام عن رهنو واحد أو دان أو كران كينا ولا له رهيران قعوية قفك أقص السكية وحك السيني يا باقولي قفك أقص السكية وحك السيني يا كاب قفك أقص السكية وحك السيني يا مرا مركب وحويان قفل بوحن كقعدين وحوهايا رنتي سد عن هذا أن كل شيء جيو متشرين العجها أيجو عن أروني العج أنا كبحصنا عن كديارد عن كرعني لكن قفل بتجد كأس إسكب الحناية كارجوجا مركز صدق كيلو قفك لها كبعد أنت كنت ما دنا قفك أسجى بحناية مركا وحين لو دي بقى عندك كرير مقدش عن كقعدنا وح عن كوطقنا ما إهان وعن قعدنا أنت أقومهم سنة أنت وحويان عن ليه كرنا الله إله ماشان وحوله ما بحين كرنا ضد وحشر أباهن أيجنا وحوي أنت ديارد عن لوقا سعرين ضد كلا وحشوجا مقالد مقدش شوجا كامم كوكل بعتسان أباهن أيجنا إن شاء الله هدو إلهي رادو أسود شيء سنة تاس يضع الحمد لله سوى نكسب من الوصول ما تبرد وين قرمت كأنو سمين يعني هذا لها هيل دل يرو واقفتي مجرين مركا أنت المقالد مقدش كسب نايدن عدد كعد محيدين إنسان إسلام مركانا أكو عاون إنسان شعب كاس عقب ذوين أدلكم إنسان ويجرتا نصفاي قف مركا لهذه ولا لو حان أسو استاجيسي نحرس لأن أعوي ولا لهي قف البحر كليه مكاربة مكارمبا إن أدعوني سيد ولا لها رنتي تاس أيضا أنا واحد كينس أما السبب أن ويا لي كرا واحد تهاي ضد واحد شر ضد كوكو قرأته أو لحد ضد كان عاوننا كبعد يوحى لوس اللي بعنا مركا أنا جا سيارة بدن بأكرة مرنك قفل بوحو لي هاي إلهي مكوكو أوجي هاي إن أدجارسين سيد نصدر كان عم بحسدي ألا مكوكو أوجي هتمان كان ضرر عم بحسدي إن أدجارسين سيد ولا له الرهيران ما شاء الله دد ونكسن بالله كلنا إنك استو لبعت بدن إيجرتي لكن سيد أسوي تهاي لبعتوا إنك وح أسكو دير إن حالنا الحمد لله واحلنا شعب كريم قدشنا وحور استاجن لو جميل سمينين أنت بحين كرتو كران كودنا وك قاعدين قف دم ساكين وأصقنا وح ويان عوينات أباهن أصقع بعوينات أباهن وحبك ما قاعد كرتي لكن أنت تبر له أما هيدها الشقيو أما كان بني هلا هذا أما جناسي المجالدة بكارها كل هذا محمر وينها كل هذا وكق هذين واقرتي مركا قرشيال مركا إلى بورك لقى صوته ومالك له ليلى أتكشقين السن ومقدش أمي أجرى ويجران هذا سيدا بيس هو سوكلتو وميلدت كيكو عويا كارميل سيدوكلتو بيرتا نبادة سيدوكلتو بيرتا منادر أيضا سيدوكلتو وميلا إدادك سنتر كأوتا هاي سكوهي مادا إني كو عويا كوشي حيستان ماداما إدادنا نيارا عينون هاي وحاجر إداد حاساسكو دي سوك حيا إلموهو دي سوك حيا فميلكو دي إني عويستان وكين سادا داد كاسين أتغيني سيان أيغا وح ماداما إيهين داد أصوب حي إني عوين قاتان فرحت أصاب بحين إني هوذا جرجة كشرين إني أنت أصاب بحين يوجي مادن مالها لو عويه مركا الحمد لله ضد ونعكسن بقى هاين وحيال بضن نوري مدوي كشرين وقفك مركا دول تكتت سيد مركا ده وحكة قاسي وحبه هانت سمر هنا قفك أنت وحوي ديسد وحي أتكرر تشر رحدت قف بحتى وحسك كلي هاي أنا وحوم هايو إن الله هدد قصدي بعتضها كسره تعس بصدق أطهاي قفك حداد وحبه هين حداد أدو عيسد صدق أطهاي مركا الحمد لله يلا حسن ويجران جواه سأنت جيني هاد علوم مولو خليته ضد بتجي إن بيس هوس ضد بتجي قف بقى أدي جروب لوري تمان قف بقى نهين لوري تمان كقف على بلا بق يسدح سدح السوق كده قيبي مركا ميلا ها أركي كرنا إن العكس وجريسو ميلا حسن كسو قاعدين العجاء واجرت مركي دين دماتي قن قابديني أما وقتي عاد وقلت لك شيء نادت كاس عاوسان ذكر المقدس وحول إلى وقلت لك العاد وقصو قاعدان محاقو أنساتين ها وترجشين نادقس سيدك وجيسان إم قال هذا بلدي رنتي صفوي مركي واحد عن صار ورني ما دام أور أنا هاي أنا جب أدي بسكون نغني ما دام أور يتمان اللي يرى أنا هاي أور يتمان كأن يرى مود بيحكرين واحد شرتي إنتان سميسن كلن عن كوضع هذا الناي أو هايت سيدك وبيحكرنا سيدات كاس وقارسين كرنا عن أسر رفاني أو العجوه هس عن أسر هني سيدك وقارسين كرنا أما قابكه عن كوجد بين كرنا ما شاء الله ضد ونكسن ووين عقل له بقى جروب كوكود تشرو ما أنت ما ليك رضد وحويان نسي وحكة هبا جروب كوشرتو ضد كي مركن دب وقصون نقلنا العجية عن صوي هلنا أجي جوين للشقيني العجية عن صوي هلنا وحي عن صوي هلنا أو ضد قرشيني مركز وح إسكس صارنا ضد بحاء ما دام جد أوليها أرقى جدومي أوليها ضد لطريال أوليها مركز وح إسكس صارنا ضد بحاء ضد كي بحاء وحيان نقطة شنقف
شن توقفنا أيجنا وحا جعل هاي أنا جا كمد أها أديجا نفتر كاج وحات كمد أها دت كي جرمت كا إن سامين تقولها إن جبر كلي تكمد بأهين أدي صدق أفر جبرود يوحاهن لوول إن أنت أصبع وحين نقطة شاب كوضة إن كبحيان لعجه كل بحيان أو ديار دا بلدوين أها ما دام الأمريكان لول وسكاها حل الرابع مركا دت كي أيجا هذا الصوح الشيء قفل بوحدوش اللي جسر الجناح إنه ديار دا جو أنباج وسكبحيو كبعدين وحي لول يبيس اللكو أبي هاي لوجارسي رهيران waagta marka markii aad halkan ka tagteen aad garoonka baladweyne caga dhigteen maxaa kala kulanteen baladweyne maxaa markii hore ka heysteen oo fikra markii aad tagteen maxaad ay fikir ahaan aad ka heshay runtii safoy aniga horta baladweyne waa markii igu koobada aan tago waxa islaaha markan TV-yada ka arko magaalada magaala baaba waaye magaalada waa magaala rafaadsan magaalada sidii biyaha ugu jireen oo kale taa haddii u tagaysay xaas waxaan rajaynayaa in u tago xaas meel jiifa iyo masas alxamdulillaah dadkaas horta dad Ilaahay jecel yahay weeye wixii badnaa rafaadki badnaa xaaski masaski Ilaahay dib ugu cishay markaa magaalada aan tagnay waxaan u maleeynaa magaala baaba ah oo wax weyn ayuu dhan rafaaday inay tahay laakiin waxa u tagay magaalo ma sha Allah ah awalba baladweyne waxay ahayd magaalooyinka magaalada ugu wanaagsan oo ugu qeyraadka badan dalka Soomaaliya waxay ku dhisneyd baladweyne ahayd markaan baladweyne aan tagnay saan fikirkan ka aaminsanaa wuxuu noqday fikir kale to alxamdulillaah ilaahayna wuu noo fududeeyay waxaan ugu soo dhaweeyay bulsho ama waxaan ugu soo dhaweeyay dad meeshaas joogay aan asxaab aan ahayn alxamdulillaah meeshii waxa weeyaan si wanaagsan baan ku tagnay baladweyne haday waxa weeyaan qof walba uu garanaya baladweyne inay magaalada raaxada ay tahay baladweyne ay tahay magaalada magaalooyinka ugu wanaagsan marka maasha Allah rafaad kumaan arkin alxamdulillaah way jiraan dad rafaadaysan oo magaalada ka qaxay laakiin dadkii aan magaalada ugu tagnay dad wanaagsan bay ahaayeen waa gartamaya markii hore telefishinada iyo social media waxaa la isla dhaxwaday in baladweyne ay biyo iyo meel walba ay fadhiyaan marka idinku tagayseen ma ku aadeen biyihii iyo biibaxada okay way jirtaa meelo biyo ay ku jireen way jiraan laakiin sidii telefishinada hore ee social media aan ku arkeenay ma aheyn meelo xaafada biyo ku jireen dadka ay ka qaxeen oo ay ka degeen magaalada baadiyaheeda ama magaalada adiga meel u jirta 20 km ama u jirta 14 km way jiraan dad degay laakiin magaalada sidii marka hore ay ahayd oo biyaha aad ugu tira badnaayeen ay ku jirta ma aheyn alxamdulillaah ilaahayna waxa weeyaan dhibka haysta uu ka dul qaaday waa garta marka meeshii aad baladeena tagteen oo ahayd hadafkiinii ujeedkii aad u socoteen halkii hoosh ka bilowdeen runtii markaad magaalo ku cusub tahay oo rabtay inaad wax samaysid waa inaad la tashataa dad markaan tagnay waxaan la tashanay dad waaweyn waxaan dhahnay maadaama dad badan oo horta reer baladweyne yaqaan inay la socdeen magaalada markaas aan u tagno caga dhiganay subaxii hore adii 5 saac magaalada ku degnay ilaa 6 saac ilaa 7 saac waan nasanayne casarkii meeshii lagu gaarana waxaan galnay indheen oo ah inaan soo qiimeeyno dadka meesha ay joogan dad waxa jira ladan oo lacag haysto dad waxa jira ladan oo waxa weeyaan nolol haysta marka dadka ladan oo nolosha haysto xaga iska dhigeynay qof kasta oo rafaadsan oo magaalada xaga uga baxay oo teendho ku jiro ama qof adii si wax ka yihiin oo maanta aan cid aan u maqneyno alla aan ahayn aan u maqneyn dadkaasan raadinayne alxamdulillaah kaam ka baladweyne kaam ka mid ah waan tagnay dureedka baladweyne dadka ka qaxay magaalada gudaheeda ayaduna kaam aheyn oo baadiyaha ay degeyna waan u tagnay maasha Allah indheen aan sameeynaa waxa way ku soo guuleysanay waa garta marka qaabka aad wax u siineyseen xagee ka bilowdeen ma dadka oo dhan aad siineyseen muhaajirada dad idin socnaa oo idinka targetkiina ay ahaa runtii may dad targetkeena ahaa ma jirin markaan meeshii aan tagnay sida hadda aan ku sheegayo waxaa jira dad waayeela aan waxba aan haysan dad waxaa jira ogooma ah oo dadka nimankii qaba ee gabdha ay ka dhinteen aan waxba aan haysanin marka dadka aad u tagtid qof walba wuxuu ku leeyahay waxba ma haysto waxba la ima siin dadka ilaah isku mid kama dhigin qof wax qaata waxaad arkaysaa ku dhahay aniga in qor waxba ma qaadan gurigiisa waxa laga yaabaa inuu raashin ka buuxo laakiin indhahaaga macalin ku ah markaad meesha tagtid waxaad arkaysaa dad dhibaataysan oo u baahan maanta waxa adiga aad wadid dadkii markaan meesha aan tagnay kaamamkii aan tagnay waxaan kala soo baxeynay inta qof oo ugu dhibaateysan ama 10 ha ahaato ama 20 ha ahaato ama 30 ha ahaato inta qof oo ugu dhibaateysan maanta waxa aan wadno inkastoo wixii ay isahayn qof inuu soo baahi tiri karin laakiin ay u noqonayso in dab u shido ay u noqonayso in laba maalmood uu ku moogi karo waxa weeyaan waa kala soo baxeynay alxamdulillaah dad wanaagsan waxa weeyaan meesha joogay laakiin meeshaas rafaadka ka jira waxay ahayd dad hadda aan indhahayga aan soo saaray waxay ahayd
odayaal badan oo waayeel ah riyaama ah indhaha la oo waxba aan haysanin waxay ku leeyihiin waliga nolama iman ilaahay qeyr ha insiyo ilaahay waxyaalaha in ku soo socdaha in ka qabto waa duco wax ka wanaagsan ma jirto qofka bil aadanka inaad ducadiisa aheshatid waa wax yar waxa weeyaan waa wax iisa adaa ka saban kara marka dad badan waxaa jirta waayeel ah aan lugahooda ku kici karin dad badan waxaa jira indha la oo waxba aan arkin oo aragooda waxba ku arkin oo bakoorad loo wado ama u loo wado marka dadkaasaan qorayna safaay waa garta marka maalintii koowaad oo kale idinku ma lacag kaliya dhiibayseen mise agabyo kale intuu aad dadku ugu talagasheen safoy maalinkii koowaad waxaan sameynay 50 qoys baa waxaan u sameynay raashin inaan u qaybino saliid bur sokor bariis oo ah hafaaf baan u sameynay inaan u qaybino maalinkii labaad ama wajigii labaad waxaan sameynayna dadka raashinka qaatay maadaama ay haystaan waxay cunto ku karsadaan ay haystaan waxay biyo ay ku sameystaan adiga macnaha ay haystaan raashin bas uu ka maqan yahay wixii kale ay haystaan baa waxaan siinaynaa raashin dad waxaa jira ayagana raashin aan waxa weeyaan waxba aan u tirinno lacagta u baahan oo waxa weeyaan waxay rabaan ay ku soo gadan karaan maalinkii labaad waxaan bixinaynaa lacag maalinka saddexaad waxay ahayd horta adduunka waxa ugu wanaagsan ama shayga waxa weeyaan raashin waad heli kartaa lacag waad heli kartaa laakiin wax halkaa la maray waxa ugu wanaagsan waa biyaha biyo la-aantood lama noolaan karo maalinkii labaad waxaan qaybinaynaa maalinka saddexaad waxaan sameynaynaa biyo dhaamis kaamamka magaalada beledweyne waxaan u sameynay kaam ku yaala eraboorka magaalada beledweyne waxaan kaloo u sameynay kaam isagana ku yaala ceel jaalamiya la dhahayay sida dadka aan ka maqlay kaamam badan oo biyo u baahan oon biyaha aan haysan markay ay sameynayaan inay biyo doontaana dhabarkooda ay kusoo aroornayaan jirgaamada biyaha dhowr iyo toban kilomitirna ay u jiraan biyaha biyaha sidaad arkayseen aad indhahaga kusoo arkayseen waxay ahaayeen biyo nadiifa mayse ahayn waa biyo wasaq ku jirto maadaama de qofku uu dhibaataysan yahay oo own hayana waxa weeyaan wax kasta oo meesha yaala waxay la tahay wax u baahan yahay marka maalinkaasna waxaan sameynaynaa biyo dhaamin maalinka labaadna waxaan sameynaynaa lacag maalinka koowaadna waxaan sameynaynaa raashin oon dadka aan u qaybinayna waa garta marka inta badan ee beledweyne soomaaliya iyo dhammaan dafaha dunida qof walba oo muslimna iyo dhammaan dowladaha taageera soomaaliya ayaa waxay u gaarsiinayeen deeqooyin kala duwan iyo gargaar markaa tagti marka maka dareenteen gargaarka iyo deeqihii iyo inta badan ee lasoo gaarsiinayay beledweyne maka dareenteen in ay soo gaareen deeqahaas dadka ku sugan iyo magaalada sax way jiraan dowladda intaasoo lacag ay ugu deeqday oo ugu dhibta maamulka meesha joogo dowlado badan oo gargaar soo gaarsiiyey way jiraan dadka reer puntland oo puntland deganna waxa weeyaan ayaga inta isa soo xilqaamaysa annaga isku xilqaamo kaleeto bay waxay siinayaan dadka raashin runtii horta beledweyne waa caasimad dadka magaalada joogana haddaad dhahdeed waxbaan la gaarayaa lama gaari kartid qof walba karaankiisa inta uu isaga u awoodo oo markaas qofkaas uu siin karo siinayay annaga marka aan tegayna indhaindhaynta aan sameynayna dad wax la siiyay iyo dad kaletana iskuma eka qofka markaad u tagtid xaaladiisa aad aragtid inuu qof wax haysan halkaasa kaga jeedaysaa laakiin qof wax soo gaaray ama wax haysta qofka uma eko marka dad way jiraan dowladda way jirtaa inay wax siisay inay maamul gaarsiiya ma sheegi karo laakiin dadka reer puntland dadka gobollada ka imaanayo kaleeto oo hiiraan dhexdeeda ha ahaato way jiraan dad raashin ay siiyeen annaga laakiin dadka ugu daran oo maanta raashinkaas aana gaarin baan siinayna waa garta laakiin idinku ma dareenteen in deeqihii dunida oo dhan ay gaarsiinaysay beledweyne inay gaareen wallaahi ma dareensaneen sababtoo ah qof marka aad wax siisid marka adi indhahaga aad kusoo aragtid waxaa loo baahan yahay inuu qofka ifafaalo fiican uu bixiyo dadkaas ayaga ah marka u tegaynay oan xaaladooda aan fiirinaynay waxay ku leeyihiin dad baa magaca ayaga ku qaraabanaya dad baa wixii naloo soo dhiiba cunaya afka iska marinayo ilaahay baana og taas iyadaa ani maanta ma dhihi karo hebel baa wax loogu dhiibay hebel wixii ma siin ma dhihi karo oo qaladkaas isaga ma geli karo laakiin waxaan aaminsanaha dadkaas boqolkiiba boqol in lacagihii loo soo dhiiba aanayse gaarin waa garta marka markaa magaalada dhex socotoo kale dib usoo kabashada ganacsiga sidoo kale dib usoo noqoshada iyo xaafadihii iyo ka waran magaalada dib ma ugu soo noqonayaan dadka runtii horta inkastoo aana jaanis aana u hayn oo subaxii marka aan baxno adii 2-tobanka aroornimo aan imaanayna makhribkii laakiin magaalo waxay ahayd usoo noqonaysa dib sababtoo ah dad waxaa jooga ganacsata ah dad waxaa jooga beeraley ah dadka ayaga ah magaalada marka kama maarmaan maadaama ay koondarka magaalada ay degeen dib bay magaalada ugu soo noqdeen oo waxa weeyaan ganacsigoodii inay weli halka kasii wataan khasaaro badanna way gaartay sababtoo ah qof khasaaro gaartay oo agabkiisi halaabay hantidiisii baaba-day suuq kusoo kabsada way adag tahay laakiin waxay ila ekeed dib magaalo usoo noqonaysaa waa gartay sidoo kaleento markii aad
دقها عادي بيسين دتك اللي توكلا سيدي كله تعامل يسين كنتي إن قفك اللي تا إن صفا إن مركز ميل أتكتت أنا كهذا ما أنت اللي حاد كي قبع الحمد لله إلهي وحويا عافي ما نو يوسي دتك اللي بعد تيسن وحأوفيرني إن ما دام دل عريامة مش كتران إن عريامة ده نفتر كده قرب ليهن قرق أسقى أه إنه أسقى وحسي يوم أبي دت أنت جون إسكو استعجان عريان وتجي مشرين أنا كهر إن مركز أنت جني كامم كوحن كلا صوب إحنا سده هرا أنكو بوش هيجد عريامة دت نافع دت أو حبه هيسن أولي تو بقو دي بيركو دي إسكو لجني هاي مركز ساسا أول صوب إحنا وحي أنا كران كي يجا أنا وين جارسينين واقعت مركز دت كسد بحي وباهين أسلاما runti dadkaas dadka aniga aan soo arkay wallahi waxay u baahan yihiin in la garab qabto sababtoo ah qof aan ilaahay ba ummaqan aan qof bil aadan aan ummaqneen waxa weeyaan dhibaatooyin ay leeyihiin dadkaas reebrad weyna oo dadka dhibaateysan ee la joogan waxa u rajaynaya reebrad weyna in dadkaas garab qabtaan dadka Soomaaliya meel kasta ay joogan waxa rajaynaya dadkaas dhibaato badan ba haysta in ilaahay dhibaatada ayaga ka saaro ay garab qabtaan ba u rajaynaya waa gartay ee ururkiina ee heel dhalinyaro ma wuxuu ku eegay ee u gargaarida ama gacsiinta ee shacabka reer hiiraan ee runtii maya ee sida hadda anaga aan ka dhawaajinay ururkeena oo tashi marka aan sameeyney wuxuu ahaa magacaas heel dhalinyaro waxa u wadana waxay tahay inaan caawino qof kasta oo dhibaateysan hadda baladweyne xaaladeedu waa kasoo gudubnay alxamdulillaah ilaahay ayagana dhibaatooyinka waa ka saaray kamanka magaalada muqdisho hadda waxaan rabnaa in ay hadduu ilaahay yiraahdo magaalada muqdisho aan wax ka aruurino anaga dhaxdeena mushaarkeena inta iska jirno aan wixii maalinkaas cidaas dab u shidi karta aan siino marka way jirtaa hadda waxyaalo badan oo aan ku fikirayno oo ah inaan halkaas aan ka sii wadno dadaalkeena oo soo ka ekaan doonin hiiraan waa garto waxa ay sheegtay inay jiraan alaabo ay aad ka reebteen ee qaadi weydeen isla markaana awooda u yeelan weydeen isla markaana haatan muqdisho yahay iyagana waxa ay idin kaga qorsheysan runtii safay alaabahaas kaargooga diyaaradda way noo goyn weeday maadaama ay diyaaradda ay tahay diyaarad shacab ay raacayaan aan diyaarad alaab kaligeed aan qaadaysa ayna ahayn alaabtaas iyada waxaan u qorsheenay in aan siino kaamamka magaalada muqdisho ku yaalo kaam ka mid ah ama kaamamka inta ayaga ay macnaha u goon karto ama macnaha ay u deeqdo in aan u siino taas ayadaan rajaynayna insha Allah hadda waxaan ku jirnay nasiino maadaama aan maqneen shimbiri oo aheyd subax markay qorraxda soo baxdana aan bixinay 12 gobolkana noogu dhaceysay marka alxamdulillaah hadda tiimka yagina waxa weeyaan waa isku imaanay waxa weeyaan shaqadeenina halkan ka sii bilaabi rabnaa insha Allah haduu Ilaahay raado waa gartay ee adiga intisaam ahaan ee waxa tahay ee qof ee wariye ah ee isla markaana ee saxaafada in badan ku jira ee kaalinta ee warbaahinta ku leedahay ee fatahaadaha ama ka qayb qaadashada ee kaalin ee ku leh islaana runtii horta baladweyne ee musiibada hadda ku dhacday hadaysa ahayn warbaahinta lama arki lahayn maadaama ay wariyaal joogeen maadaama hadda warbaahinta waxay garab kaalin weyn ka siinaysay qof kasta oo miskiina oo codkiisa aan gudbin karin ee warbaahinta intay gurigooda ugu tagtay u duubaysay oo codkooda social media loo soo dhigayay ama TV loo soo dhigayay marka warbaahinta kaalin weyn bay ka qaadatay aniga intizaam ahaan ahna waxa weeyaan anoona camera wadan shaqadeeda warbaahin u socon baa waxaan u soo istaagay inaan caawiyo walaalahay reer hiiraan oo dhabarkayga ama u soo xirtay ama dhaxdeeda aan u soo xirtay inaan waxa maanta aniga aan u awoodo maadaama aan maanta aan lacag badan aan siin karin laakiin waxaan aan u awoodo inay tahay xooggeyga waxay u baahan yihiin aan ku siiyo xooggeyga wixii aan u wado dadka reer muqdisho aan ka qaadanin xooggeyga aan ugu gaarsiiyo waa garta marka warbaahinta ku sugan magaalada baladweyn ee ma u muuqdeen kuwa ka qayb qaadanaya ee dhibaatada shacabkooda haysta runtii warbaahina badan baa meesha jira oo jooga inta warbaahin aan arkayay oo meesha ay joogtana waxa weyn way ka qayb qaadanayeen maadaama hadda qof walba uu shaqo u leeyahay warbaahintana dhibaato badan iska jirto oo de waxa weeyaan dadka meesha jooga ilaahay isku dabeecad uu ka dhigin laakiin dadka qayb qaadanaya u jeeda insha Allah ayagana waxa weeyaan waxa u rajaynaya in dadkaas dhibaatada ay la dareemaan wariyasha xagga jooga waa gartay marka maadaama warbaahinta ay dhamaan social media hadii rada lagu saarayay in baladweyn ay ka jirto fatahaad aad u daran bal ka waran haatan hadii warbaahintu ay ku saaraan xoogga sidii xal waar loogu heli lahaa dhibaatadaas sanad walba soo noqnoqota ee hiiraan ma kula tahay in micnaha ay qayb weyn oo aad iyo aad ay ka qayb qaadan lahayd in micnaha xal waara loo helo arrintaas runtii horta warbaahinta dalka ka jirta waxa weeyaan ayada dalka burburin karta ayadana dhisi karta
هذا وحن أنا أوران كرا إن ولا له رهيران وربعين تكشقيه وشوبه إن ما دام هذا بلد وين أي صو كمان الصو أي تهاي مجال دب صو نقنيسة مجال الرفات كان أركي بجارتي دب كان أركي بجارتي ما دام أي تهاي مجال دب صو نقنيسة وربعين توه أورتشيني إن كقاب قاط دب لست بمجال البلد وين ما دام البلد وين أي تهاي عاصمة إن وين إلى تهاي سوابته قف ماتش على ديجان كيسة شو إنه بربريو قف ماتش على إن ديجان كأصق وكم بدأها إنه قعنتي سكو بربريو marka way ila tahay warbaahinta xagga joogta inay ka qayb qaadan doonaan dib u dhiska magaalada Baradweyne waan kartay maxaa kula talin lahayd marka shacabkaas shacabkaasi waxaan kula talin lahaa horta maaro dhibaato soo noqoto ma fiicna sida hadda aan hadalada aan ku maqlay ama xanta isdaba maraya ay tahay shacabka reeriiran waxaan kula talin lahaa maalin kasta dhibaato soo noqonaysa safay waxa weeyaan wax laga fiican yahay sida xanta ama baraha bulshada aan ka maqlayna waxay ahay dadka ayaga kanaalada isku furay oo dad baa sanad walba lacag ku qaata dadkaas shacabka oo masaakiinta ah ayaga waxa u rajaynaya in inta garbaha isqabsadaan kanaalada soo fatahmay iska xiraan dadka waxyaalahaas ku keenay ama maamulka meesha ka shaqeynayaana ee la xisaabtamaan baan u rajaynaya waa gartay arintan hadda ee fatahaada hadii shacab reer hiiraan isku darsan lahaayeen $1 hal ku dar waa $2 baalasan qonsa taaso shacaba ku nool hadii micnaha ay ka baaran digi lahaayeen ama isku tashan lahaayeen heerka ay maanta baladeen joogto ma joogteen soo marka hadda lama dhigi karo kaalin ay ku yeelanayaan bulshada ku nool ee gobolkaasi runtii horta bulshada hor dadku isku fikir ma aha maanta anaga markaan aan hiil dhaneyre la baxeenay hal qof bay ka soo marato hal qof bay ka timid qofkaas asaga ah wuxuu u soo bandhigay bulsho badan wuxuu u soo bandhigay dad badan marka haddii hal qof shacabka hiiraan jooga uu ka soo bixi lahaa uu dhihi lahaa niman yahow qasnadan aan ku ridano $1 ama $2 ama $5 ama $10 aan ku ridano lacag bay noo noqonaysaa aan kanaaladan iska xirno waxay noqon lahayd fikir marka reer Baradweyne waxaan jeclahay inuu fikirkaas asaga uu ka maqan yahay oo ah inay maamul gacantooda hoostooda ku jiraan oo ah inay dad maalin walba dushooda wax lagu qaato waa sax meel markuu maamulka dhisan yahay waxaa jira mushaariic loo maro waxaa laga qaadaa canshuur baabuur ba soo gala waxaa laga qaadaa canshuur ganacsata jirto waxaa laga qaadaa canshuur waxay oga baxaysaa ma oga waxay lagu sameynayo ma oga marka hadday ku xisaabtami lahaayeen oo oran lahaayeen maamulka waxaa naga qaadaa mushaar maamulka waxaa naga qaadaa canshuur maxaa nagu la qabtaa hadday iimaan lahayd waxaan aaminsanahay in wax loo qaban lahaa laakiin dadka reer Baradweyne waxa u rajaynaya ama aan ka codsanaya inay $1 lacag ma ahan maanta waa 20,000 ama 24,000 oo Soomaali ah ka badan baad heli kartaan in inta iska aruurisaan kabacdi aad qasnad ku ridataan biyahaas imaanaya dadka dhibaateysan oo meesha jooga waxyaalaha badan oo dhacayo aan dadka reer Muqdisho ama dadka Soomaaliya jooga ay ka warheenin in ayaga xalisan karaan baan aaminsanahay waa taas ayada haddii fikirkaas ay ku jirto laakiin waxaan aaminsanahay inuu fikirkaas hadda uu ku soo dhalan taas ayadan waxaan leeyahay inay ka baara degaan fikirkaas asagaana ay qaataan baan u rajaynayaa hadday arki doonaan codkayga waa gartay maamulkana isoo lama dhihi karo inuu ku leeyahay gacan weyn ee ka qayb qaadashada ama ka hortaga ee maxay heeto dhibaatooyinka sanad walba kusoo noqda runtii horta maamulka ka jiro hiiraan hadda aniga maanta caqabado kuma arkin laakiin marka aniga hadda aan tagayna way shaqeynaya ayaga kaalintooda bay ka qaadanayeen ama lacagaha ahaato ama jidis ha ahaato ama biyaha wadooyinka laga nuugaya ha ahaato booyada loo dirayo taas iyada maamulka meesha yaala lagala xisaabtamaya inta karaankooda ana way ka qayb qaadanayeen laakiin weli shacabka reer hiiraan weli meel baa wax si ka ah meeshaas sida wax ka ahna ayaga laga rabaa in ay dhayaan ayaga laga rabaa inay garab ka siiyaan maadaama uu qofka markii uu hadlo waxa la leeyahay naga aams Soomaali horta dadka warka badan way naceb yihiin war naga aams bilaa ee ku gurida war badnaan ama adduunka ha laga dhaafiyo ama kan ha laga bixiyo wadanka marka waxaan leeyahay maamulka hiiraan jooga aniga hadda maanta ima dhalaacaynayo laakiin waxaan rajaynayaa dadkaas Baradweyne jooga oo maamulka u tihiin in ay ka qayb qaataan horumarkooda ama dhismahooda shacabkaas meesha jooga waa gartay maalmihii aan bilowdinkii ugu dambeeyeyba magaalada Baladweyne ee gobolka Hiiraan kama shaqeynayn wax shini Soomaali ah markii aad tagteen bal ka waran isticmaalka shini Soomaaliga safay horta waa arrin aad u muhiimsan aniga Muqdishaan joogay sababtoo ah EFC waxaan ugu yarada u isticmaalay waxay ahayd $5 $5 markaan sarreftana waxay ii soo noqonaysaa lacag shini Soomaali ah maalinkii iigu darnayd waxay ahayd meel baan tukaama wax ka gatay markaas waxaa la yiri waxaa tuurtaa hal senti
سأطورة جرين واحد صوابت الشعب كبرد وينه شو هل سنتي شن سنتي أفر سنتي سو أيجا ويكون جناح صدعان العب تسويه ويلقب صدعان لكن وحن عن أنا جا هاد الفكر أهان تي ده إلى تهاي إن لقى في عيني هاي اللي هو داس تهاي أنا جا وحن لقنا أقول لنا هاي لعبت شين سو ما لقى قف وضن كستنا وحولي هاي اللي عجا أقوله إن مجال ده برد وينه نسه هاد أنكسر أركي ضد العكس شين كسو ما لقى استعماله إلى ما أهان صوابتنا وحن كيني كرتا ضد ك جناح ستدو ماشة شوكتا ضد ك العجا هصرفنا يا أو ماشة شوكو ضد كسان أنا جا دل عن تأنسارة يا أيجا هاد وضن كسو جنين لهاي العكس شين سوامالية بلشدنا وحول بيكوسا ميسان لهيان لكن بلشل اللي يري وحد إيه تورتانس دولار وحد إيه تورتا هل سنتي وحد إيه تورتا شن سنتي ده بلشس ده سليلي هاي قفل بيكوسا حساب تام يمشي وقوله بيكوسا قدن كرو ما دام أي تهاي هذا ما أنت مجال البرلمان وحلاقة استعمال إيه في سي وحن لي هاي إيه في سي ده إسكت داية أنا وحن هي بد يلقى نقول لنا هو شين كسوامالية شين كسوامالية أنا الآن تسلم بتشوف كرو وحن وهو هو أنا السيد اللي اسمه وحن ويلو ما كل صانع ده وأجرت قبيه وقدم ببرامج كيان سامي كجرنا محاد شعب كرير هيران برارجين يتلسو جدين يديركلين انت بعد وبتجي لهاي رنتي ضد بدن وهرت سيدك لأبرارجي ويجران شعب كرير هيران وحال لي هاي مصيبة الله إنك قاضو أيجنا وح أرجيني ضد أركض سكفرني ها أيجنا إلى الله كرجو ومركز لبعت كست أتمادة أم حالات كست كجران ضد كسك جرب قبصن لها ولبعت ضد كسار لها إله كرجو وح كلا أنا أران لها ودن كأدين كأسكله قف أجانب ملهن عدام بان كل لهن نن إتوبيان كل لهن كيات بان كل لهن ودن كأذا أسكله أول شيء إنا لستيد إنا كقب قاطهور مركز ماشي أديك أت قرحسنا يصير وهو يجي إمل كلام معهن ضد كسم حاليه إنه هو جد قرحسدان إن ودن كذا قرحسدان سده هذا الصومالي ده مركز قربها إتشوجانا كلته وحكوف عن ودن كي إيش أقول لهم ما أنت مير بصاد ويا مير هبلايا إتشوجا مير هبلايا السنة سناب شادو كم بالو هيا محا أدي ده ضد كودن كتشوجا إن أيجنا ساسو إكل إسميان أو ودن كذا إدستان محا أدي ده إن أيهور مركز ودن كذا إكل قيب قاتن ما دام هذا إنه قط السوشيال ميديا واحد وكل أوجاده مير والبهار مركز ده ما قرتي marka dadkaas waxaan leeyahay reer Hiiraan meel kasta ay joogtaan baldoona kale gud ma ahan Soomaali meel kasta ay joogto waxaan leeyahay ka qayb qaata dib u dhiska ee wadanka Soomaaliya ama dalka Soomaaliya reer Hiiraan waxaan leeyahay gacmaha isqabsada walaalayaal dhibaato dambe hadda maanta aan nooga eegtaa dhibaatada ee Hiiraan ka imaaneysay Ilaahay intaas in kaga eegtiisiyo sababta adinka gacmaha kuma haysan laakiin Alla subhanahu wa ta'ala ba gacmaha ku haya Allah subhanahu wa ta'ala ba in ka qaban kara marka dhibaato kasta oo imaada waxay leedahay xeendaab xeendaabka asaga ayaga waxa laga rabaa reer Hiiraan ba laga rabaa inay macnaha ka hortagaan Allah subhanahu wa ta'ala wuxuu ku yiri wax walba ada u jeedo ha ka seexan laakiin ka hortag samee ee inaad cilin karto isku day laakiin wixii hadaan isku dayo inaad cilin kartid aad cilin karin aad ka seexatid waxyaalo badan saameyn badan bay kugu yeelanaysa marka reer Hiiraan gacmaha isqabsada wadankiina dhista adinka iska leh halka si uu kusoo gabgabeenaya daawadayaal barnaamijkii xawleeyda todobaad walba xilligan oo kala aad ka daawataan Shabeelle TV martida todobaadkan waxay ahayd Intisaam Sultan Maxamed oo kamid ah xubinka ah ururka Hiil dhalinyaro oo u istaagay simta dawacnimada inay u caawiyaan shacabka dhibaateysan gaar ahaan kuwa Hiiraan ee haatan ee ku jireen dhibaatooyinka saameynta uu geystay wabiga Shabeelle anigoo Sufiya Ismaan Cabdulla ayaa barnaamijkii idinla socodsiinayay inta intiis ku kulmi doono waxa idinkaga tagaya sidoo siyo nabadgelyo